sida uu qoray wargeyska Daily Nation dawladda dalka Kenya ayaa waday qorshaha ciidankeeda uga la baxayso dawladda Soomaaliya kuwaas oo ka howlgala gobolada Jubbooyinka kuna jooga magaca Amison Daily Nation oo soo xiganaya ila sirdoona ayaa sheegay in dawladda ay qaadatay go'aan kala baxayso ciidamadeeda ka jooga gudaha Soomaaliya isla markaasina ay dhawaan bilaabayso wada hadallo arrintaasi ku saabsan sidoo kale waxa uu wargeysku tilmaamay in wada hadalladani ay garwadeen ka noqon doonaan Manik Juma oo ah wasiirka difaaca Kenya iyo madaxda midowga Afrika arrinkaasi kala xajoon doonto wada xajoodkan ayaa la sheegay in ujeedkiisu yahay in la soo afjaro 8 sano ee ciidamada Kenya ay ku sugnayeen gudaha Soomaaliya iyaga oo ka jooga magaca Amison waxayna Kenya aaminsan tahay in haddii ciidankeeda ay la baxdo ay yeelan doonaan weerar uga yimaada Al-Shabaab ciidamada Kenya ayaa Soomaaliya gudaha u soo galay sanadkii 2011kii balse waxa ay 2012 kii si rasmi ah uga mid noqdeen hawlgalka Amison ee ka socda Soomaaliya Kenya ayaa sidoo kale tan iyo markii ay ciidmiyey soo galeen gudaha Soomaaliya wajahaysay dhibaato amni degdegni gaar ahaan weeraro uga imanaya dagaalyahanada Al-Shabaab arintan ayaa hadda ku soo deegmisa iyadoo midnimada siyaasadeed ka taatan u dhaxay dawladda Soomaaliya iyo Kenya wali isku haya arrin la xiriira kiiska badda ee horyaalay maxkamadda cadaaladda Xamse Cabdi Xamse Talxa Star TV